shirkan ay wada yeelanayaan hoggaaminta sare xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Ethiopia ee garaadada salaadiinta waasiyada uqaasha culimoodiinka iyo waxgaradka deegaanka qaar ka mid ah masuuliyiinta hore ee soo qabtay xilalka kala duwan deegaanka ayaa waxa uu galay maalintii labaad madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia mudane Cabdi Maxamuud Umar oo horeyn ka hadlay shirkan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo dhibaatooyinka argagixisada ee ku soo badanaysa caalamka si aan ugu soo gudbin deegaanka Soomaalida Ethiopia gaar ahaan nidaamka xaq jirnimada iyo dhibaatooyinkiisa oo aamid isa soo taraysa madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar ayaa waxa uu sidoo kale carabaabay in al-shabaab dhibaatooyinka ay ku heysa dalalka dariska ah loo baahan yahay in laga gaashaato si aan ugu soo gudbin gudaha deegaanka isla markaana la adkeeyo lana xoojiyo waxyaabaha ay ku soo gaban karaan maadaama bulshada Soomaalida Ethiopia ay tahay bulsho 100% ah muslim isla markaana ah ahlus sunna wal jamaa'a horana hal bacad lagu lisay oo dhigay qorshayaashii ay wateen ururada ku boobay nidaamka xaq jirnimada waatada nabadiidka gaar ahaan kan argagixisada ay soo badatay nidaamka iman xaq ku rahay ay ku soo badatayna waa nidaam diin ay ku soo gabanayaan natiijadooduna waa la ogyahay hadda waxay keeneen ama arkaan marka arrimahaas inaannu taqaanay aan ka hadalo in si cad aan iskula dhigno aan uga wadoodna ficilkooda in la qiimeeyo maadaama wax diin ku soo gaban ay yihiin inayna soo gelin oo ina maxaan kula dhexdeena soo gelin yaa loo baahan yahay marka waxa weyba taqaanay alqushash ay wax kaa qaadi waa goorma waa marka ay dadku ku dhex yeelato in si cad la iskula hadlo yaa loo baahan yahay madaxweyne ku-xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia mudane Mawlid Haayir Xasan Aana wasiirka xafiiska waxbarashada oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida Ethiopia waa xad dheer la leh dalalka dariska ah oo suhodintiisa ku dadaalay inuu sugo ammaankeeda inayna soo tallaabin ururada argagixisada ah taasina ay keentay inuu horumar aan baaxad lahayn uu ka tisqaada deegaanka Soomaalida Ethiopia inay muuqaalkii islaamka leeyihiin laakiin muuqaalkaasi ay tahay wax loo ekeysiiyey nimankii berigii halkan inagu qarxinayay mataqaanaa qoladii halkan inagu tuurtay bamka xilligii cabdulaahi xasan ee cabdi kaamil iyo ay ku dhiman jireen allahu naxariista xubno fara badan oo kale waxa weeye wixii aynu ku mataqaanaa dabaaldegeeni bay inoogu soo dhex qariyeen bahalkan calanka la sudhayo bahasha lagu duubay ku soo qariyeen halkan markaa fikirka noocana ee inkaarta qaba ee caalamkii puntland ay ku dileen ee 90 jirka ahaa uu ka mid yahay ee culimada ardaydii turkiga u gelaysay ee agoontii xamar waalidiintooda madaafiicdi ku laysay ee turkiga imtixaanka u gelayay waan daawaday anuu ilaahay bay goob dankooda culimoodiinka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inayna marnaba ogolaanaynin inay waxa jirnimo sheegtay inay soo gelina gudaha deegaanka in isla markaana loo baahan yahay in waxbarashada dugsiyada ee lagu qaata madarasadaha diiniga ah laga ilaaliyo inay ururada wata nidaamka xaq jirnimada ah ay ku soo gabadaan salladii bay la dhaqaaqday qolo kale yidhiheen kuwaasna waa saaxiibadanne way kuugu ridahayaane haddaa leen u doono waa qolo ay rabaan inay laayaan halkii markay gaadhay bay rumuudkii qabteen wadaaddii iyo salladeedii iyo bamaanadii ku jirtay yaa isla qaraxday waxaa dhacday yacni naxariis darrada xamaal bay dhaheen noo qaad kaartoonku ilaan waa miino iyagu buskud iyo waxbay ka dhigayaan bakhaarka ay dhig lacag inta la siiyey waa xamaal iska miskiina bakhaarka agtiisa ilaan dad baa jooga ay rabaan inay qarxiyaan xamaalkii markuu bakhaarkiisa ay soo hortaagay yaa rumuudkii lagu qabtay xamaalkii iyo kartoonku waxaan baarsanaa waa isla qarxeen wiil baalashala'a yaa kabaha karoorada yareka baalashalaho ay ku wato yaa yidhiheen kabaha noo baalash falalka yacni ay bani aadamnimo la'aanta kabaha noo baalash intuu kabaha u baalashay wiilku karoorada gudaheed bay u geliyeen bambaanadii nimankaleto saaxiib halkaa ka muuqda yidhiheen nimankaa na u soo baalash intay lacag siiyeen wiilkii nimankii markuu saa isu dultaagay yaa rumuudkii la qabtay wiilkii iyo karoradiisii yaa nimankii ku qarxay allihii allah yacni xataa nooca la isu dilo nooc bani aadamnimo ah in la isu dila habboon waxaasaa diin laga dhigayaa caruurteentaynaha eerkaa gaadhin aysan falalkaa ku kicin walaalayaalow manhajkan aan iska qabanno ruuxna waxa lagu sameeyey marihine manhajkeennii macaanaa ee qababaaye ahlu sunna wal jamaaca ee azhariga ahaa ee aad garanaysaanay dunida islaamka inteeda badanba manhajka u ahaa ha la soo dabaalo unbaan leenahay ha la soo dabaalo fikirka la yidhaaha khawaarijka ee haddaa lidnay ururadan xaq jirka islaamigahi ay wataan inuuna dalkeenna maslaxo ahayn
مصلحتنا أو إنه يهي منهج كيني سوجرين كها يا قبوبة الشيخ وانا وحدير الجرين أو الشيخ وانا وحقرحين جرين الشيخ وانا وحقالين جرين حتى التلمامة خواريته وحاكم ماذا ثم إذا نرى حبالها الشيخية هذا اللي قفه يو خواريته أساسا هي كتابة دي نورا كفيرية تاريخ دمشق وكالا كفيرية تاريخ الخلفاء لسيود دي وكالا كفيرية هل كان مكتبة دي نوية لا وحاكو قرن سيد علي قبره سوالا قريه سيئين خواريته أقف وعينو هين dad mashayikh iyo meel laga yimaa ma artay ay cuskadaan leh baan ahay baan saas aynu ku qaadano oo hadii aynu ina soo galay in qarax yimaado in la isgaaleeyo in dhigi la banaysto asalkeeni diinta uma ahayne aynu ku noqono waxaan wax ku soo bar aan ku soo baranay imigana waxa weeyso aasho oranaysa maxaa lagu kala saari karaa waxa lagu kala saari nigoola wa diinta islaamka markii aad wax baratay sidii aad ku arkaysay ba ah qofkii kale xisaneed aragtay waa qofka xaq jirkeed arkaysan way walaalayaa نمكن القشاش اللي هذا يعدي فكر كذا بأمسن. نمكن القشاش هي فكر كذا عدي أمسن. وحلا صعوتان إني مشايخ ذي عدن لايين. وحلا صعوتان إني مساجد الحديد كدلين. وحلا صعوتان دين تا إسلام كا وحان يعني أصل يرهات كل إن دين لقدر هي يلا صعوتان. هذه أفكار تلا ديريرو ومساجد اللي جزوليو ومعاهد اللي جزوليو ومدرسوين كل جزوليو. واح فكر كاوتا لوايو مركا نمكي مدغن جلي كران سيدا اوغيد انا وكا علماء هان او ديگان كا وحان سي بوحدو او تاغيرا او كرا حد لهين آن اسو دوينينا گوان كا اي قادتي دولة ديگان كا سومالي ايتوبيو او كو وجهان افكارتن حق حق جركا او حق ديميدا مادام انا و دينتا اسلام كا شريعة دا حق دا ان كسو چيدني فكر كان آن هرايب او اوغيدنو فكر قرلاسي دقال حمبارسن يهي حضانة دولة دينا اي سي بوحدة او قادتاي انا قونا قوان كاسي تايران كلا هلاهين بان اوغو في دينا سببتو ننكا او غالا فكر كاسي علاد باقشي تالا سعودا انو نبت قليا كو سيحدا مجيرو هاداي اعتقاد كا او حالمر قديه سو تابتو علاد باكو جرتو سيدو كو تغالا لهم بوكو فكر ايا ساعدا ايادا هدو سنو چيدين جوي وكو دير رو وحن بارسان يهي افكار تا دغال كا هدو فرصت كيالو hadduu soo gaaro od gurigaada ku marti qaado xaafadaadii geeyso saas u fiirinaya guriga ninka seedkii la wareegtaa ba galeeyso macnaha inuu meelo soo ka joogiyo inuu iimaanka qaba maba jirta haba yaraatee shirkan ay wada yeelanayeen hoggaaminta sare ee xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ee odayaal dhaqameedka deegaanka oo gali maalintii 2 ayaa waxa uu ka sii socon doonaa holka shirarka ee guriga martida qaryan dhudan ee xarunta deegaanka Soomaalida Ethiopia ee magaalada Jigjiga